السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولاليال أنا هو عبد الوهاب يوسف هو أرتيس كصور كسمية وحن ولاليال أنا ربا إن أنا حوغا ير معنيو وديرو إلى عشر مليلة إلى طول مليلة إن أنا معنيو هو صور كان حكمة كدام بيسا إيوه محن بارسية ولاليال صور كان يورتو نوعه كسمية سيا هي ونوع اللوية قارنو أبستراك لكن كيوبيك يو واحدة كيوبيك ويانو يعني ورهانتي نوعاً واحد سمين جري ويدي هاري ما عرفتي يعني كلا أرتيسك وين بيكاسو ورناهتي سقو قام بحي دي سو شعبي أدون كنا ما عرفتي يلو هذا ده مركا ولا ليا روح عن رناهتي عن ربع صور كاني إنك هدي عن حقاوي ربنايو أو دندي هنا كبوغتان سدوا إيجي هاي تبدينا عن معنايو ولا ليات صور كان وحويان روحو حمبارسن يهاي ودن كان عن كونو لهاي ودن كان عن كونو لهاي دب كندا أيو تلمامية إن جارهان مقالة تورونتو أيو تلمامية أو قبل كأونتاريو سببتو وحكم وغدا إن تلمامه سيدا با واحد كيسان أو حاجة كم وغدا وارتي بيرتي دارت وبرتا عن وحوي واستانت عن كقوة وملا كرة وحاجة سر استرونية يا ذي عادي يحبك يا نود ومل وينو وحمل تعالى ده أقول ده أدونك إن دين عن وح كم وحدة مارت مابكي كندا وها ألبرتا ساسكاشوان وينيبيك أونتاريو كيبيك يا كم وقتا ومابكي كندا با كم وقتا دينا عن وحوين the city hall of Toronto the city of hall of Toronto وحوين وقولي أمريكا مقالة وفريستو إن حاجة وحوين ترانكا نوع عصب إيميكا الله بسي ليرا street car وترين مقالة دحس عصودة كدولك هو صعودة ما هنا وكمقالة دحس عصودة إيمارت street car كلو يغانو إن وحيا بكرو مار the blue jays The Blue Jays waxa weeyin maaragtay waxa weeyan koox aan ah oo maaragtay ciyaarta Blue Jays ka maaragtay ee koo goosta lagu ciyaaro budka lagu tuuro oo run ahaantii aad iyo aad aan wa waxa kale oo maaragtay magaalada tourismiga aan ku tahay oo run ahaantii in hadii aad u fiirsataan waxaad arkaysaan magaaladan inay waxay leedahay lake wayn bay leedahay magaaladu lake wayn bay leedahay tani waxa weeyaan hockey waa baashi hockey da lagu ciyaaro oo xaggan ka muuqata bel canada oo bel canada canada waxa weeyaan waa meesha ugu horeysa telefoonka sameysa telefoonka nimaga la isticmaalayo ee guryaha la gashan jiray waa wadankii ugu horeeyay telefoon waxaan telefoon ku noo meeshii ugu horeeyay telefoon laga diray ee loo diray ingiriiska ee kelmadii ugu horeeyay la yiri alo la yiri Canada baa ahayd iyo astaanta Canada markaasii waxaan kaloo xaggaasi tilmaamayaa in qofka artistku inuu yahay qof ma aragtay aan anigu ku dhaqanahay dadka wadankan minority visible ka ay ma aragtay letteradii la soo diriyay xaggan ku qoray iyo adreskaygii iyo xasba ku yaala iyo maaragtay markaas walaalayaal bal sawirkan anoo si fiican u hagaajini doona iyo walaalayaal si fiican uga bugan doontiin marka la iibinayo sawirada marka la iibinayo ee la soo bandhigayo waxa wanaagsan walaalayaal waxa wanaagsan inaad xaqaad ku qortid magaca sawirku leeyahay iyad ku qoraysa waxa weyn wax maaragtay waxaad ku dhijinaysaa meel indhuhu ay qabanayaan baad ku dhijinaysaa ay ka dheereen oo haddaad hoos u dhigtid xaggaasi dadkii waxay oranayaan qiimuhu waa imisa iyo way raadinayaan muxuu ka samaysan yahay ma oil paint ba ma rinji saliida mise rinjigii kale maaragtay acrylic-ka ha maaragtay qaarkood ay isticmaalaan markaas walaalayaal waxaa jirta
qiimaha iyo magaca iyo astaanta uu leeyahay oo dhan markaad qoreyso xagga ku dhigi sababtoo ah ma aragtay qofku inuu si fiican u arko inuu raadiyo maaha wixii ma taqaanayay qiimihii inuu raadiyo maaha midda labaad marka aad carwada aada samaynaysid walaalayaal waxaa jirta carwada markaad samaynaysid dadkii aada maaragtay aada u yeedhid inta aanan dadka u yeedhin waxaad samaynaysaa flyerska flyerska waa kan weeyaan ma garanaysaa flyersku xaggana dhigaysaa carwadii baa dhigaysaa laakiinse waxaa jirta warqadaasi oo dee dadka u qaybinaysid ood leedahay maaragtay magaalada oo dhan aad ku daadinaysid majlisyadaad geynaysaa dhulka maaragta basaska laga raacaad geynaysaa waxaad geynaysaa internetkaad gelinaysaa facebookaad gelinaysaa si loosoo ogaado inaad tahay artistigaasi goobtaasuu wax ku dhigayaa goobtaasuuna maaragtay aad ka helaysaan waa muhiimadda ugu weyn walaalayaal midda labaadii marka lagu yimaado walaalayaal artistiga for example waxaa kuu yimiday ilamaa dad 500 qof gaaraya yaa ku yimiday dadku qasab maaha inay kaa iibsadaan muhiimaddu waxa weeyaan dadka meesha imanaya 800 inay arkaan un bay u yimaadaan waxaad dhici karta dadku maalinta ugu horreysay markay arkaan inay mar kale yidhaahdeen war artistigaa baan wax ka iibsanaynaa oo taadluu ka iibsanaynaa kaarkasi kaararka kaararku waa ka maaragta kaararka kaar baad samaynaysaa business kaar baad samaysanaysaa business kaarkaad siinaysaa kaar baad siinaysaa haddii 500 qof kuu timaado 500 xabadood oo maaragta business kaarka iyaad siinaysaa qofku waxaa dhici karta waqtigaasi la joogo inuu maaragtay isagu maaragtay waqti u hayn inuu iibsado amba u maaragtay uu sugayo run ahaantii waqtiga ay ku habboon tahay markaasi waxaa wanaagsan walaalayaal ninkii isadii ku yimiday ee xafladaada kasoo qeyb galay ee maaragtay exposition-gaagii kasoo qeyb galay carwadii kasoo qeyb galay waxaa dhici karta bacda 6 bilood inuu yidhaahdo kaarkii uu la soo baxuu yidhaahdo war ninkii baan kaarka tabluu ka iibsanaya maantaan diyaar ahay maaragtay tabluu markaa nambarkaagu kusoo baxaya amba email buu kugu soo diraya waa professional inaad business car aada haysatid oo run ahaantii business carkaasi uu maaragtay maaragtay meeshaad kusoo bandhigtid 600 qof haddii ku timaado laga yaabaa inay 20 qofi wax ka iibsato 500 qof just inay arkaan bay u yimaadaan marka walaalayaal waxaa kaloo muhiima oo run ahaantii dad fara badan baa ku imanaya dadka fara badani markay ku yimaadaan waxaa jira waxa loo diyaaro maaragtay la yidhaahdo buugga francis waxaa la yidhaha libre d'or baa lagu yidhaha libre d'or waxaa lagu qoraa hambalyada hambalyo imika for example dad baa waxaa jira carwada aada soo bandhigtay waxay ku leeyahay congratulation hambalyo iyay ku oranayaan anigoo hebel marka waxaa ku imanaya ministaraa ku imanaya madaxweynaa ku imanaya safaaradaa ku imanaya aqooniyahan baa ku imanaya fanaaniin kalaa ku imanaysaa hambalyada buugga hambalyada lagu qoro weeyaan livre d'or baa la yidhaahdaa markaasi mar dhexdaasi waxay yimitay ministerka immigrationka ee waddankan Canada Axmed Xuseen markaa hambalyadiisii buu xaggaa ku reebay hambalyadiisii markuu xaggaa ku reebay waa livre d'or aniguna waan sii diyaariyeedii markaasi waxna wuu iibsaday xasuusna meeshii uu kaga tegay dad waxaa jira diyaar ahayn inay iibsadaan laakiin xasuus bay kaga tegayaan meeshii markaasi ninka artistku markuu soo bandhigayo farshaxanka waa inaad maaragtay hambalyada buugga hambalyada aada diyaarisid warqadan waxaa lagu sameeyaa xagga dambaa lagaga dhejiyaa horta marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa wixii yaan imika ka sheekeynaya oo dhan baad xaggan ku qoraysa iyada qoraada sow waxaan iyaad ka sheekeynaysa qiimihiisa waxa kugu dhaliyay waxaasoo dhan iyaad ku qoraysaa xaggan marka waana shaambadaynaysaa shaambaduna waa taas shaambadu waa taa markaasi shaambadu waa ina ku gara maaragta waa inaad haysatid markaasi intaasaan kusoo koobayaa walaalayaal
dadweynaha sharafta leh ee dhegaysanaya walaalayaal, like iyo share iyo commentkana ka bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.